Allah, Allah hadaba aan abariyarteeyo aan ka xaraabaysto aan been u sheego aan ku idhaahdo ya hayay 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 waraaba la waraaba la waraaba la waraaba maxay waa maxay been baan habar yar kuu sheegay oo maxaad igu sheegaysaa hooyo beentay habo yaa arya cumar haba maxaad beentay igu sheegaysaa xilmada in baxla inuu kugula tegayay habar yar waan ka caraabaysanaya iska naqo iska naqo aniga aniga la joogaye alla lagu qaadiyay nabar beerkii bay gooya maxaa noqda ora iska naqo iska naqo ha war hooy maalin dambe waxaa u noqoni beentaa iska daa war hooy beentaa iska daa waan iska tegay anigu waayahay waayahay Allah ku adeeriyan halka maraya ka xaraabista iyagana Allah waraaba Allah waraaba Allah waraaba Allah waraaba Allah waraaba Allah waraaba hayaa haa ar ar war maxaa ku helay war maxaa ku helay war maxaa ku war ninka maxaa helay Allah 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 adeer maxaa ku helay Umar adeer Umar war yaa wa mi adeer mi tus maxaa war waxay door waraabaan tus waxaan maxaa nacaska war waraabaan tus keen adeer maxaa ku qodaysaa dee ar maxaa ku noo waash adeer maxaa ku qodaysaa ar maxaa ku helay dee waan idin ku ciyaaray waa maxay ciyaartu waa ku ciyaaray adeer ciyaartu waa maxay dee waa maxay ku ciyaaray ruuxaneeg war miyana ku waran been heshigin faartir wada tiru xariid dacwo iga cuntay maana ku waran been dambe heshigin aa maana ku war yaa umarow ruuxan ma joojinni war yaa ha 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 wadii baan kan xanuusay wax war yaa ha war jooji waxan maalin dambe ha noqonin way way madal imika dhikirki bay ku ciyaaray way way har bal waxa seeg wariyaha inta bonus ka tagayna waxa aan noqon dadka waa waayahay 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 wallahi adeer keenay waan ka caraabaystay maanta iya oo waxaan ku yidhi waa waraa wallahi oo iska soo yacayaanune iya iya wariyaaneen wallahi bilahi anu maalin kasta waan ka caraabaysanaya been baan u sheegayaa anigu caraabaayga waa iska wadanaya anigu wallahi Alla waraaba. Alla hayay. Alla waraabi. Alla waraabi. Hayay, hayay. Alla waraaba. Alla waraaba. Alla waraaba. Alla waraaba. Alla waraaba. Waruwa benti se wa benti se. Ama ruti ba ki raba qaylna ye. Maya maya maya. Wa ki ma la nool khamarna anu yaabnay be. Oo ki hortin aniga tii ku dhigay miya ugtii. Haska qaylya do iska ciyaarayay. maalin dambe qaylinayo oo nana si cararay iyo oo si cararay na caruurtii gurigii dabkii oo cararay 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 ah war yar gaga iyo xaray in buu gudi waa beentii soo waa aniga waa maalintii saddexaad maalintii weyn soo tii maalintii hore waxa rugu yiri adeer waxa riiba dacwo cuntay waxa riiba waan u tagay adeer baan kugu adeer been baan kugu sheegay ugu yiri maanta ruux nagu yiri waan kugu ciyaaray waan kugu ciyaaray war wixii si weeyaan leeyahay iska qaylin iska daska iska hoos war yar oo xafad salaam aleekum aleekum salaam war waxaan idii weydii war ilmaha yar war abuu kala gooyay iyo aadigan meedan idii kulahayn ya waraabe waraabe aadigan aadigan weeru gamka siiyay iyo ilmaha yar waraabu cunay war yar oo gayay soo yaa soo yaa alaa ma sanaa war bismillaah war in arasiya war wax
الله يا ما انت وانا ودا مقلين جبك يا مقليتين مو كعويني واحد سبع يارتيس يا ولا واحد وحن كسن وبنت تضبع عشو مر وحو يرا هذا دعوه وحاري عنتي مر وحو يرا هذا ورابا يهلي مر وحو يرا هذا شبال بان اركي مر حور باي بحصدي ده ما انت وحن سكون روا بنتي سي ده وحبها وتغنين لكن وحبها نغو دعينا كيرا وربح اينكم بينالوها ده اينكم هذا ومقعي عمر بينال الله يجري عمر بينال ما ما حد هاي ضدكم دانوا هذا بانوا هايو قبل دانوا بهبريرتي الله يا هرت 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 مير بندين شيء جيّه بين تبضاني هرت مير بندين شيء جيّه بين إلهي بحارن تمي وارم رسول رسول كان هنا حديث كوي نقول شيء وارم قفكو ماركو بين تاستعماله إلا حتى بين تاسي سمادي أردك كركو على بالير إلهي أكتي زقفك بين على لقى صبحية دبنا بينا عمر بينا لها لا يدكوا بحسين حاجة صمدو كسر النقضية مو هين ميدو إن الماء سقول الله بحاي ما قرتي قف مركو بيم عرب كيس مركو بين تبرتو هرت بين تقفكو وح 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 كل يوم سلي سقو أما النفط هذا كره رالي قلي أما قف كره رالي قلي لكن وح أو اللابة إنه إلهي أبرتي رالي قليو أو رنت الشيخو مركا ساسا إلهي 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 مردو بشي إلهي مردو بشي بينتها إلهي نو مقلي بينتنا وح كمتها استعمها الدين تخرض حتى واقم نفط قفكنا سيدا عمر بين لون بيو هلاك تاخر وي هلاك هسه وارو كان ما هو نبي الوكيري ومضي وحي روح والبوك لو سمين كرتا لكن بين ما شيء كرتو وكيل نبي يقول عليه الصلاه والسلام مركا بين قف شيغي دي مي حتى كان كوما نولا واستعمها الدين تخرض دي الدين بما هيستبا دي مي سغا الدين بهيستبا دو بينو شيغي قفكا دو بين عليه دين ببدا ما هيست قفكا وحقفكا وحق الى الهينا وي لو سي بين تمن بلو غوليه طالبا قف على كل شيء سيسله هبلشيس كي وغره كاله شيء تاسم ملغو اوغليا بين يو نفتاد مره كوبد بادينيس يا مره نفتاد كوبد بادينيس ديلكا كبد بادس وا waxay yiraahdeen adduunyadan dadkan de kristaaniga ah ee diinta iyo cudurba ka fogaaday ee ilaahay yiri xawayaan kana way ka hoosayaan way ka hoosayaan ayaa waxay sameeyeen maalin la yiraahdo maalin boo sameeyeen ilaahay maalinta beenta adduunka yaad de haye iyaga lafdoodi ayaa waxay ilaahay maalinta beenta marka dadkeena islaamkiina waxay beenta adduunka qaar badan oo bilaa aqliya ayaa ku dayda oo facebookyada soo dhiga waxyaala beena oo heblaaya dhimatay hebel baa sidan noqday marka iyaga oo la jaan qaadaya maalmihii kristanka ah ee diin darada ahaa ayaa la jaan qaadaya waxaan leenahay qof ilaahay garanaya iyagoo ilaahay garanaya oo tukanaya oo tukanaya oo islaamade oo islaam oo ashaadanaya oo ashaadanaya ayay beentii adduunka oranayaano hebel baa dhintay hebel baasna markaas ku qabatan maxay koornayaan maalintii beentii adduunka waxa ka galay iyaga demay waxaan fahamsaneen in ay kalmad shirki iyo diin darro ku dhaceen ha waa dambi kabaayir soomaa dadkeenna hadaba arinta weyn uga digina weyn uga digina umar beenaale sida ku dhacdeen ha kaga taamila qaataan ha war beenaalo beenaalo sida umar beenaale ayuunba ku dambeyn doonta sida umar beenaalo ba waraab laba ka kala dhigi ha farriinta aynu ka tageyna waxa weeye war beenaalo beenaalo sida umar beenaale sida umar beenaale ayuunba ku dambeyn ayuunba naftada ku waydoonta